السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته جنالك عبد الكريم سلام ماشي نقدا ولا سوا جنالك بلبل لارك في الشارع وحنا لا يمل وكنت سلام الله عليكم انا ابو انا بكر حسن بافو اذا له السلام عليكم ورحمه الله تعالى مر لبات اي مر سدحات ما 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 حصل ان واحد كلام عن وحن ربا ان ان كاذنو ددك ان بدنا ددك اسكو ديرو oo dibaatayo dibaatada dhexdigo ama nin inaag isqabo ama laba qofood oo isku fiican oo saaxiibey een waxay dhisayaa een nabi aadan kaleey salaam markii jannada uu ka soo baxay waxa jannada ka soo saaray oo sababtiisa loogu soo saaray ibliis waxa ka soo saaray allah subhanahu wa ta'ala ilaa haddana ibliisku uu ku daba socdaa oo wuxuu ku daba socdaa si uu adiga ku dilleeyo oo barbaro kugu abuuro si uu jannada ku geeyo okay sababta keentay inuu aadan jannada ka soo saaro tumis weydiisay sababtan ku sheegaya sababtu wax kale ma aha waa xaasidnimo labada qofood qofka isku dirayo ama xabad waxa ay sidoo okay waa ka fadhi xabad kale ay imaad wali istaajiyay waa ciyaaray aniga yarko cali ator li hadina dhinta umala allah naxariisto een ciyaar subcada ahayn marka ciyaartii oo aan soo dheelo oo soo naqday iidiya fadhido marka waxa ay baysay wax ku gaarmay buu waska fiicanay dhaad okay xogaa dil joo xidhaad man dheeleyno war waxaan dhaadaa baaldi dhiig ka baxay maxaa waa ciyaarta ciyaariis marka ciyaarta iyo fanka ujeedid balood waaye marka baloodaas qofka haddii uu dhaawac gaaro xataa dhaawacaasi ma fiirinayo wuxuu fiirinayaa baloodaas uu ciyaarta uu ciyaaray marka dhalinyar waa in salaamaya baloodana ha laga dhigto in diinka la raacdo baloodii aan laga dhigana fanka fanka mustaqbal male awas kamis oo aragteen buu iska dhaafay hadda allahna soo nuugi dhammaanteen meel buu joogtiin allah dhiswaanuni waxaa idinka codsanayaa baloodana iska joojiya salaada la dukada waa in salaamaya meel walbuu ku sugatiin asalaamualeykum alaykum marka gabadhii la ciyaaray dhahday marka wejigeeda waxaa la fa ciyaal oo la celiyey oo annaga naga yeyer oo la celiyey oo rabay inay ciyaarta fiirsadaan ama meesha ay kasoo qabgalaan gurina koro ka bannaan yahay xaafadan waxay ahayd subcad aniga asal subcada ahay dhagxaanaa la bilaabay saaxiibtaa dhagax bulketi oo rubac amal bulketi afar markii loo kala gooyay qayb ka mid a lasoo tuuray guji ugu dhacno dhahash daqaraa ka jaxmay bulketi qayb ka mid a anigu soo dhash firidkii gaaray busti waa baxay bulket haddii uu qof madaxa uu dhaco wuu firiraya dadka hadda waxay yaqaana hobiye firiraya kasaa bulket firiraa jira okay dhiiggii laga dhadhaqay gabasaarka ishaashka ee wadata lee madaxa ku xiratay ciyaalka waa la kala guriyey markii aan soo naqa labada qofood ee isku fiican ama laba qofood isqabo dad kala geynayo waa xaasid adeer macaan xaasidnimo intaas leeg qofkii qalbigiis ku jirta janno ma arkay sidaas waay aan uleh dadka dadka isku diro dad fiican maaha haddii aad dad isku diri jirta hadda wixii ka dambeen aad isku dirin dadka inaad heshiisiisid oo wanaag aad dhex digtid laba qofood oo walaale laba qofood oo isqabo laba qofood oo aada isugu ficnaa oo saaxiibo ahayn si aad wanaagooda ugu shaqayso okay haddana waxaa usoo jeesanaa dhankii kaftanka waa kaftamaynaa hadda kahor xabada waxay dhahday duqa ka waran xaaladda waxbu maaha okay waaye haddii aan isbarna ka waran okay waaye okay waan isbarnay meel xafladaan joognay xafladani markii aan yaraa oo dhalinyaro aan ahaa ana hadda xoogaa waa cuslaaday oo aan yaraa waxaan ka ciyaari jiray aroosyadaan ka ciyaari jiray markii aroosyadaan ka ciyaari jiray aada ciyaarteeda u fiicnayd waxaa lagu kacsanaya break dance ciyaar lidaad saas alaab oo saas oo la jibiyaay assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu janalka aad arkay salaam meesha naga dabanaysa waa janalka balbal larka ofishaal waxaana leeyahay meel walba kusugantiin salaam ullahi calaykum anigu waa abwaan abukar xasan baafo oo idan leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala mar labaad iyo mar saddexaad maalmahan maxaa cusub wax kale ma ahan waxaan rabaa inaan ka hadalno dadka badanaa dadka isku diro oo dhibaatayo dhibaatada dhex dhigo ama nin inaag isqabo ama laba qofood oo isku fiican oo saaxiibey waxay dhisayaa nabi aadan caleyhi salaam markii jannada uu ka soo baxay waxa jannada ka soo saaray oo sababtiisa loogu soo saaray ibliis waxa ka soo saaray allah subxaanahu watacaala ilaa haddana ibliisku uu ku daba socdaa oo wuxuu ku daba socdaa si uu adiga ku dilleeyo oo barbaran kugu abuuro si uu jannaarta ku geeyo okay sababta keentay inuu aadan jannada ka soo saaro tumis weydiiseen sababtan kuu sheegaya sababtu wax kale ma aha waa xaasidnimo labada qofood qofka isku dirayo ama assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu jannalka aad arkay salaam meesha naga dabanaysa waa jannalka balbal larka ofishaal waxaana leeyahay meel walba kusugantiin salaam ullahi calaykum anigu waa abwaan abukar xasan baafo oo idan leh assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala mar labaad iyo mar saddexaad maalmahan maxaa cusub wax kale ma ahan waxaan rabaa inaan ka hadalno dadka badanaa dadka isku diro
oo dhibaatayo dhibaatada dhex dhigo ama nin inaag isqabo ama laba qofood oo isku fiican oo saaxiibe. Waxaa idii sheegaa nabi aadan calayhi salaam markii jannada uu kasoo baxay, waxaa jannada kasoo saaray oo sababtiisa looga soo saaray ibliis, waxaa kasoo saaray allah subxaanahu watacaala. Ilaa haddana ibliisku uu ku daba socdaa oo wuxuu ku daba socdaa si uu adiga kuu dileeyo oo barbaren kugu abuuro si uu jannaarta kuu geeyo. Okay, sababta keentay inuu aabaadan jannada kasoo saarato ma isweydiiseen? Sababtan kuu sheegaya, sababtu wax kale maahan, waa xaasidnimo. Labada qofood qofka isku diraayo ama labada qofood ee isku fiican ama laba qofood isqabo dad kala geynayo waa xaasid. Adan maahan xaasidnimo, intaas leeg qofkii qalbigiis ku jirta janno ma arkays. That's why aan le dadka isku diro dad fiican maahan. Haddii aad dad isku diri jirta, hadda waxay ka dambeeyan aad isku dirin dadka inaad heshiisiisid oo wanaag aad dhex digtid, laba qofood oo walaale, laba qofood oo isqabo, laba qofood oo aad isugu ficnaa oo saaxiibo ahayn, si aad wanaagooda ugu shaqayso. Okay, haddana waxaan usoo jeesanaa dhankii kaftanka, waa kaftamaynaa. Hadda ka hor xabada waxay dhahday duqa ka waran xaaladda waxbu maaha. Okay, waaye haddii aan isbarnay ka waran. Okay, waa isbarnay meel xafladaan joognay. Xafladaani markii aan yaraa oo dhallinyaro aan ahaa, anaa hadda xoogaa waa cuslaaday oo aan yaraa waxaan ka ciyaari jiray aroosyadaan ka ciyaari jiray. Markii aroosyadaan ka ciyaari jiray aada ciyaarteeda u fiicnayd, waxaa lagu kacsanaya break dance ciyaar dhidaad saas alaab oo saas oo la jibiyaay boqolkiiku waxaa nagu dhimo laba kun aa ka harta boqol kun fanten nan gaarsiisa isku daya laaya gadhaha kumunti sheerka xadiina waay waxyaala cusub waa lasoo wadaa waayooyin waa lasoo wadaa soo socdaa insha allah dowlilahi kariim muuqaalo wanaagsan waa arki doontaan barangi waa la samayn doonaa hadda markaa xaalada kulaabanayo war iyo waaye mukuu barangigaan samaynaa.